dagaal xoogan ayaa aroornimadii hore ee saaki ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Baladweyne. Dagaalkan ayaa u dhexiyay laba maleeshiya beelood oo walaalo ah, kuwaasoo wada degan galbeedka Baladweyne. Inta uu socday dagaalkan, waxaa khasaaro kala duwan uu ka soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaano dhaca galbeedka magaalada Baladweyne, gaar ahaan Haracaday iyo Baladnuur oo dagaalada xoogooda ay ka dhacayeen subaxnimadii hore ee saaka. Waxaa durbaba dagaalka ku baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo culimaada diinka ku dhaqan magaalada Baladweyne, waxaana ay maleeshiya beleedyada ku dagaalamaya deegaanada dhaca galbeedka Baladweyne ugu baaqeen inay joojiyaan xabadda ayna yimaadaan miiska wadahadalka si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada maleeshiya beelood. Ugu horreyn waxaa goobta uu dagaalka labada maleeshiya beelood ku dhex maray ka hadlay caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur, waxaana ugu baaqay waxgaradka labada maleeshiya beelood inay joojiyaan dagaalka. Dhammaanteen waxaan isugu nimid dhibkii walaalaha ka dhacay markaa dhibaatadii saameysay inayna xanuujisay, oo daraadood markaan u nimid iyagana dhammaan way nagu galeen sida odayaasha noo sheegi doonaan insha allahu tacaala. Alle koonkan wuxuu abuuray inoo lagu noolado bani aadanka owlaadu aadam ay ku noolaadaan. Wuxuu u soo dejiyey dastuur ay isku maamulaan kooda weyn iyo midkeeda yar iyo midkooda dhexaad iyo rijaashooda gabdhahooda ay ku noolaadaan. Dastuurkaasna waa kitaabka Qur-aanka. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay wax natiijo laga helmaayo horeen loogu baaba'ay dadkii kale ugu soo baxeen, ilaahay aan u soo laaban waa bishii Ramadaan, meesha ugu dambeysay aan cibaadaysan lahayn, Laylatul Qadarkii fadligeed aan raadin lahayn, kheyrnaydun maaha. Marka waxaan leenahay sidaas war ku soo gabagabeyn odayaan waa iga sii dambeeyaan. Qaar ka mid ah waxgaradka labada maleeshiya beelood ee saaki dagaalka uu ku dhex maray deegaanada kale ah Haracaday iyo Baladnuur ayaa iyana dhankooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay qaateen xabad joojin. Intaa markaan ka gudbo anigoo ah Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ku hadlayo magaca afarta beesha jijeele, aan ku hadlaya afarta oday ee jijeele magacoodan ku hadlaya, hadday culimo tahay, hadday ugaasiyo tahay, maanta hadda ay naga maqan yihiin, haddii ay nabadoonna tahay, haddii ay dhalinyaro tahay, haddii ay waxgara tahay, dhan kasta oo tahay anuu afkooda ku hadlayo iyo culimmada dhammaantood, waxaan diyaar u nahay inaanu qaadano baaqa noola soo jeediyey ee aslaaxu baynu naaska walaalaha naga ay noo soo jeediyeen maamul iyo culimo inta ka dhexayso, diyaar baan nahay inaan qaadano. Anigoo ah Bashiir Maxamed Musbaax, labadoon Bashiir Maxamed Musbaax oo wakiil u ah afar makanne nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culimmada oo ugu weyn yahay Sheekh Maxamed Nuur, waan qaadanay, dhib ma wadna annaga. Waxaan jecelnahay in yacni ninkii wax ka maqan yihiin gogol nabadeed la dhigo, kuwada hadalno, haddii annaga xaq wadno xaqaas waa dhigaynaa. Haddiina laga wadane dadka Islaamka gobolka jooga haddii ala kuurun yahay aa arki doonaa, aniga haddiin duulan wadnay ninkii duulan wadabo magoodgaryadii oo noola keenay waa qaadanay. Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyt Cusmaan ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada dhaca galbeedka magaalada Baladweyne, kuwaas oo ay dirirtooda ka bilaabatay dhulbeereedyo ay isku haystaan labada maleeshiya beelood, waxaana uu sheegay in si degdeg ay u joojiyaan dagaalka. Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro, waxaan idin leeyahay halkan maanta ilaahay hortii baan kaa isku gasho, ilaahayna shidada ha inaga xadado asa xadadi kare. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay sida ay caddeeyeen odayaasha iga horreysaba, labada jifo oo labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen, ayaan waxgaradkii iyo culimadii labada dhinac odayaashan ku heshiinay. Gogosha la isugu imanaya haddii culimmadu ay naga bogsiiso oo iyadu ay ku filan tahay ama Jajeele iyo reer Makane ay hoos u dhaqayaanna, fatxadaan kusoo kabaynaa weli aadaan ugu soo ducaynaynaa. Haddiina naga maarmi waayana dadaalay naga ahayd gogol baan dhigaynaa markaan lahayn. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Raadiyo iyo TV-ga Shabelle, magaalada Baladweyne. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.